May as many as of that opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Golaha baarlamaanka Garissa ayaa si rasmi ah u meel mariyay qorshaha ay ku noqonayso ismaamul dowlad hoosaad u madax bannaan adeegyada ee loo yaqaan municipality degmada Madooga ee deegaanka Lagdheera. Talaabadaas oo ay qalinka ku duugeen xildhibaanada deegaanada kala gedisan ku matala countiga Garissa ayaa waxaa dhaxda u xirtay mudanaha laga soo doortay Madoogaashe Honorable Mahad Cabdiqaadir oo mudnaanta koowaad lahaaday. Dadaaladan ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay xildhibaanada aqalka baarlamaanka Garissa iyadoo dowladda uu hoggaamiyo Governor Nadiif Jaama ay ugu baaqeen inuu dardargeliyo dadaalada si looga mira dhaliyo adeegyada municipality-ga. Waa kuwa qaar ka mid ah xildhibaanada oo dareenkooda ah ka hadlaya arrintaasi ku aadan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan aanu joogno waa baarlamaanka Garissa ee hoose. Waxaa halkan isku yimaaday guddiga waaxda dhulalka guryaha qorsheynta. Waxay maanta halkan ay ku mariyeen oo aad loo sugayay oo qorsheheedana uu soo socday in Madoogaashe magaalada laga dhigo municipality wayna noo hirgashay filillaahi alxamdi aad baan u faraxsanahay sidaan halkan isku imaanaan arkaysaan waxaan hambalyaha halkan uga diraya horta guddiga u xilsaarnaa ay u weyn tahay mheshimiwa Khadija Idris Maxamed iyo guddigeedoo dhanba haddaan ka baarlamaan nahay hambalyaan leenahay ayagu sida shaqada u qabteen iyo guddiga dhammaanba waxaan halkan ka sheegi rabaa municipality-da maxay tahay maxay qaban kartaa ayadana waan ka daareynaa dad badan baa hadal ku dhiman waxaan rabaa inaan ka taabto dhowr qodob municipality-dan sideedaba waa qorshe magaaladii markay town ahayd laga qaadayo laga weynaynayo inay town tahay oo municipal ay noqonayso board bay yeelani shaqooyin fara badan baa hoos tagi wax fara badan baa magaalada loo qaban sida ma taqaanaa xagga biyaha ma taqaanaa nadaafinta magaalada iyo mashruuc fara badan oo ma taqaanaa ayaga ay leeyihiin mashruuca mahad ba iga dambeyn doona iyo jaaladiida horta mahad u koowaad ilaahay bay u sugnaatay ilaahayga Soomaanta isugu qaankeenay anaga nabad qabno Garissa County Assembly maanta maalin weyn bay ahayd khaasatan maxay maalin weyn u ahayd dadka Madoogaashe iyo MCA-ga laga soo doorto mheshimiwa Mahad Cabdiqaadir maanta municipality baan marinay oo kulli MCA-yaasha iyo members-ka Garissa County Assembly ay aad u taageereen u hambalyeeyeen ay soo dhaweeyeen marka dadka reer Madoogaashe maxaan leenahay municipality-da labada gacmood ha lagu qabto ha la shaqeeyo ana mid aan rabo inaan aad culays u sii saaro maxaa waaye municipality-ga marka imaato maxaa la qaadi doonaa wax la dhihi revenue ashuur baa la qaadi doonaa ashuurtaasayta marka maxaan rabaa boardka iyo CEO-ga iyo shaqaalaha in si wanaagsan loola shaqeeyo waayo canshuurta magaalada laga qaado un baadana magaalada horumarin lagu gaarsiin maxaan baaq u dirahayaa governor-ga Garissa County His Excellency Nadiif Jaama municipality-ga hadda intaan taamkan uu soo galay tan waa tii afarad in la siiyo madax banaan oo lacagii loogu talagalay anaka budget-ka baan u soo gelinaynaa madax banaantooda lagu xishmadeeyo oo la siiyo waayo municipality-ga maxay qabtaa wax la dhihi CEO-ga waa ninka u xilsaaran day to day running of the municipality asagaana la dhahaa af English-ka accounting officer marka anakana haddaanahay assembly oversight baan suubinaynaa anagoo rabna inaan hubsano municipality-ga sida rabe inay u shaqeyso bismillaahir raxmaanir raxiim aniga magacayga maxaa la dhahaa Mahad Cabdiqaadir Ibraahim maxaan ahay host-ta MCA-ga meeshan maanta laga dhigay municipality-da Madoogaashe municipality midda koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahad weyn u celinayaa oo ilaa iyo waqti dheer baan hadda ayaan soo jiiqayno si soo jiitamayna inay Madoogaashe municipality ay noqoto midda labaadna maxaan mahad aan rabaa dadka anoo mathalaya dadka reer Madoogaashe inaan u celiyo governor-ka Garissa oo asagana dadaal iyo juhdi fara badan inay Madoogaashe ay noqoto municipality aad iyo aad noogu caawiyay waxaan kaloo aad iyo aad mahad ugu celinayaa committee-daneyto maanta shaqadan wanaagsan soo qabatay oo maanta Madoogaashe municipality-da afraad labadii sano hadda meesha aan joognay inay ku mariyaan mahad
gooni am hanweli ba usi aili naya gebeda ka eh chama cha lady da komiti da ayade Khadija Haji Idris oo ka eh cha komiti dan ayade eh lands housing and public works maxan kale ma had weyn aanu celinaya speaker ka garis kalaaga sidmanka secretariat ka shaqo fiican ayagana soo qabteen maxan kale ma had ballaran aan aad iyo aad u celinaya oo aan ku fantameyna members ka assembly ga oo had arkaysan ayagana gacan weyn ugu siiyeen maanta inay motion ki committee de ekenta inay municipal mudogasho lo confagreeyo municipality ayagana garab ugu siiyeen aniga oo mathalayo remadogasha maxan meel maxan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin nin walba oo ka ballan qaad ka qayb qaatay in maanta municipality dan madogasha ay suurta gasho aniga waxay tahay madogasha iyo faahfaahinteeda kuma si noqonaayo maxan kale inta raba in aan baaq oga faro dadka remadogasha municipality way imaatay marka ay ganayto anaga sidii ay sheegeen dadkii iga hor hadleen inay ma aragtay municipality aanan labada gacmood aan ku qabsano wax alla wixii garab ah ay naga baahantane banaankaatu magacaygu waa maxamed sheekh MC-ga laga soo dirtay labisigaale waxaan ka tirsanahay guddiga dhulka iyo qorsheynta ee committee the lands iyo afan baartay hawshan u xilsaarneed ee maartay u weyntahay walaashay mheshimiwa Khadija Idris shaqadeena anaga waan qabsanay baarlamaankina garab baan ka helnay MC-yaashi maxaan halkan mahad weyn uga celinaya MC-ska dhamaan meel walba oo maartay sodonka wado laga soo doortay iyo macallimiinta gabdhaha walaalaheen oo wada istaageen oo dhamaan maartay arinta loo istaagay midda labaad shacabka remadogasho oo aad dadaal u muujiyeen oo afkooda furtoon iyo inay baahida ay u qabaan municipality-da sheegeen maxaan si khaas ah mahad gooni ugu celinayaa oo aan u hambalyeynayaa MC-ga laga soo doortay remadogasho nikaas khair laha siiyo dhaxda u xirtay markii programkan la bilaabay har iyo habeen uu u taagnaa ilaa ay hirgasho municipality-ga remadogasho shaqada wanaagsan ee wacan uu qabtay waa taariikhda markii madowgaasha la qorayo qaybal maartay qaybta ugu muhiimsan buu ka galahay inuu ugu jiraa marka waan la mahaysan yahay maxaa leenahay anaga markii baarlamaan municipality mar walba bari had u dambeysay municipality-yaal dhowr ah baa la hagaajiyay laakiin markii la hagaajiyay in sida lagu daayo ma aha in dhaqaale la geli waayo in la cusciyo waayo in shaqaale loo qoro waayo inay shaqaysaa la rabaa sidii looga shaqaysiin lahaa insha Allah anagana dadaalkeena waan wadanaa waxaana la hadleynaa oo baaqna u direynaa governor-ga County Garis dadaal waa muujisay si municipality-ha lagu hagaajin lahaa waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadka madogaashe ku nool iyo hoggaaminayo mheshimiwa Mahad Cabdiqaadir in maanta waxa uu soo hoyday wax uu fiican oo aad u wanaagsan oo qiimaha magaaladooda kor u qaadayo marka waxaan leenahay sidii aan idin isku kaashanay in magaaladina kor aan u qaadno qiimaheeda in idinkana in hoos noo dhigin oo magaalada qiimaha aan siin aan tustiin oo wax cadna laga arko markaan diyaarna inaan soo boqono oo fiirino meesha gaarsiiseen sida hadda guddigu uu noo sheegay wadadiina inay wado weyn oo magaalada Garis ka baxdo oo wali ilaa ay wajeer sii socon mandeera gaari inay dhaxmarto in habeenkii mugdi ina qabin oo jididkiina nalkii ifayaan waana loo sheegay waxaana loo sheegay wasaqda magaaladiina meel aad ku kaydiin oo dhigtiin oo iska aruusiina qabtiin marka waxaan ka codsanayaa guddigan dadka ay keeni doonaan inay board members ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan municipality-gaas ay inay keenaan dadka wax u qaban karaan dadka mazali karaan dadka cagdooni karaan dad markii baahida dadweynaha fulin karaan inay noqdaan oo ay noqonin ku shaqo doon ah oo ay noqonin kana walaalkay kana sidan ah aan aragno isbeddel weyn madogaashe magaceeda in kor u kaco madogaashe waxa weeyaan meel qabto potential aad u fiican oo filayna suuq weyn oo xoolaha oo jiro inuuna dhimanin wadada wanaagsan inaynu halaabin magaalada inay isbedesho oo si fiican isku bedeshaan doonayna anagana halkan joogna insha Allah budgetka waan ka kaalmeynayna ugu dambeyn waxaan leeyahay governor-ha Garissa Nadiif Jaamac mahad bin baan ku celinayna waxaan aan sameynay maanta ada horseed u ahayd la'aanta aanu samayn lahayn laakiin waxaan doonaynaa shaqadan wanaagsan oo aan bilowde inaad dhameystirto si fiican ku dhameystirto anaki adiga hadhow markii lagu soo noqdo municipalities na laga sheekeyo insha Allah
ما همركي وريسي دولدة كاونتي غاريسا اي ميل مريسو قرشاها اي دقمو ينكا كونو قونا يان حرومو اسمامو الهوساد يدو افر دقمو اي هوري وهلين منسيباليتي تلابة داس او اي انسيحيين امسي ايدا كاونتي غاريسا أفاين كاقل كبارلمان كغاريسا مدان عبد عيدل ايا انتي وحلك هاي وحا وقوب جوغها افر تحلي اي لميل مري اسمام الهوساد كدقمو ينكا كاونتي غاريسا اساقو مانتان وهم بلي اي مركالي ريمدو غاشي شري ايو جرايد انتال سعطو واسا شاكتي مانتا او خميس بارلمان كوحو انسحيي اما برلمانك غارسا وحو انسحيي منسبالتي مدوغاشي او اعمدك افراد سيد ان حلك اوقبتي هاد اللبا سنة اكدو ايان حلك هيا افر منسبالتي بالمريي مهمة دا اي لاذا هاي منسبالتي لغو شيغا هيرو حاوي يعني اذيقيا دي دادوينها اللوو طلقالي ايا لغو سي دوينيا في انجريسك بحودها after devolution is decentralization يعني الدولة ديروي أي ما كل هالر مثلاً مركز سهل تفسيره دولة دوينات أو دولة جوالات كي أما devolved government كي هو جوكتي مقالة ماذا حد جارس أي حدنا معلومات كي أما إذا جري لوسي جود بنايا إلا أيه دقمين كا كسيه هو سهل كان تاس وحي فوضين سا تذكر دوينها إن هيران معرت إذا جري دولة دلوقتي ترجع له بحساس العافمات كا بيها مارتي مقالوينكا مارتي نظافة مقالوينكا جددك الله فرايو سو شقدي هوران اي ددوينها اسو دونين جرين اما لغو حكومي جري مقالا مدح دا غاريسا كاونتي اي حد لقين هيا مدوغاشي مصراني با لقيني بحال لقيني برا سو تاس ايد حماين هاي وحا و يعني مهمة دا اما مقصد كالله وطلق الديفولوشن اي كميت هاي markii hore maanta inta hore aan soo hambalyeeyay saddexdi kale waan u hambalyeeynay maanta waxaan maleeynaa waxa mudnaan leh mudanaha laga soo doortay degmada mudogaashe aan u hambalyeeynaa because asaga la imaaday asaga motion ka martay ka imaatay wuxuu la aaday executive ka soo dadal badan buu galiyay mid labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadweynaha mudogaashe because adeegyada dawladda ود حقو اللي هذا أو غاريسا كاونتي أد أسود دونان جرتين أما هالك لغا معمولو جري هالك لغا قوندين جري قوندين بجت كينا أي هاد حاق نقول كينا هيا سوال لكو حدين كود يرقل لها ينفتنا إن عشورة بحسان دورة الكتقية بقاتان بكوس وحيدين سينا ساميدان فرصة عشورتينا كو أرورستطان أو هالك كو استعماشان سو كاقية بقاتا public participation إن كاقية بقاتان من سيد المارت اللو معمول هاي oo loo taageer lahayd municipality-ga inay san noqon la mid qardaas leh ku qoran leh oo noqoto mid shaqeeyo